وضياشة يوح كرد كبيشة سهل يقع شامبورو يسوي من مقالة هرقيسي عاصمة دا سومالي لانا يا تاقيرا بلادن وموشيي مشرح سعاد عرمي ودواء وحنا وقورين تيهال كاسي كادلي وضيال هوين يوح كرد كلدوان كواسي وشيقي إن ايسي بوحدو تاقير سيهين مشرح سعاد عرمي ودواء إن كيو نقول لك هويني وضياشة يوتلو ونكسن لقوهي أيا إن انتم بايله دسيسي والله سينا يابان لي إن انتعوت waxaan kale oo intaa ku daraya in intay arinta uu wanaajinaysa dulmiga laga galay waxa kamida sideed diinina halka u yimi nin baan la hadlay waxaan idiin u tashatay inanta waan ogeh intii hore waan u aamusay markii shirka laga dareen la hadlay maxaa inantu haydu kuba diida u soo qaade wuxuu warkaanu heelay inaanay nayeelin baanu ogaanay kuraasi lala baadi doonana umaana soo qaadin kharashka baxayna umaana soo qaadin taasina waa tan la siiyabo iyana iga sii xanaajisay waayo labada qof ee binaadanka marka la kala saaro haduu midku yeelo ku haaro hawshii ka baxday iyo qarashkii ka baxay iyo hal la waayo hal la helo xukuumadda loo daba galaaba la doonaya fudayd si labadba taasina noqoto inanta narra waxaan baanu leeyahay noo tanaasul dabende way noo tanaasul weyd haddana waxa naga sii cadeysiiyay suuqiiba iyadoo garxumadaasi dhacday waxa la yiri inanti way na diiday oo inanta diidmadii markaa waxaan nimiya lagu kalifay sayada wax diiday ala ay xaal halka waxaan ka jeedinayaa baaq baaqana dadka horta ma wada ogey iyadaana ay wuxu hagaajinaysa anigu waxaan leeyahay qolada garta sidaa tirii ay is cajibisay leeyahay war arinta dub ugu soo noqda sidii cadaaladda ahayd ugu soo noqda inan tooqura anigu hal la doorto malihi inan kana maanta ka tago hal la doorto malihi cadaalad baa wax lagu doorta ilaahayna wuxuu idaa xakamtu bayna naas tee taxkumu bil adli bu ilaahay yiri waxaan leeyahay inuu jeedinaya baaqaasi war soo noqdo oo inantuna dadkeeda ha keensato idinkuna dadkiisa keensada ragganna iska reeba taageerayaasha labada qodcod aanu qaadno kalsooni hayna siiyaan kii kolba arrintaa hela aan siino ka kalena hawshiisa dee ha lagu dabagalo waxaan hadalka kaga baxayaa inantaa iyada ha la taageero dibad iyo gudaba ha laysu wargeliyo halka waxaan sugnay maanta inaan ku shaacino taageerada Sucaad Cermi Yodowa inay u sharaxan tahay xubinta golaha baarlamaanka ee gobolka saaxil magaca saaliga shambuurti in adeerka ay sheegay maxay haytoy cali waxa weeye laba arrimood baan ku taageeray anigoo saddex arrimood baan ku taageeray iyadoo aanu haween hadaanu nahay tirsanayno in aan nala simin inankiyo inanta reerka oo cadaalad daraalka ka timi waan ku taageeraya wixii alla iyo odayaashiiba waan hayn markaasaa saay noo ballama haween dhalinyaro cid walba waxa weeye imika waqtigan waxa weeye waa in qofka sidaa loo eegaa dabeedna midda kale qofkan xorbu u yahay codkiisa inuu isharaxo xaqaasiiye waxa weeye waa xaq dastuuriyaho la siiyey laakiin wuxuun baa daran inay ma garanaysaa cadaadis iyo maxay tahay cadaawad iyo waxaan meesha qaban waxqabadkaaga ka filimayno saaliga shambale waxaan furaynaa qaranimada Soomaaliland wax badan oo qiimo leh inaad ku soo kordhin doonto maxayda codkaaga sawdkaaga iyo magacaagu halku joogo ilaahay ha inagu garab galo taasaanu kugu dooranay kugu soo dhaweyn ilaa kugu garab taagana Sucaad Cermi Yodowa in ay garanayso shaqadeeda una aynu kuna garab galaynaa oo ay og tahay in ay tahay inay u dhaxayso gobolka saaxil ee wakiilka ka tahay iyo dowladda dhexe xidhiidhintooda waxa markaati ma doona inay Sucaad Cermi garanayso dhankeeda waxaa halkaasi ka hadashay musharax Sucaad Cermi Yodowa waxaana ay fariin u dirtay bulshada gobolka saaxil oo ay sheegtay inay kalsooni buuxda ku qabto in bulshada gobolka saaxil ay codkooda siinayaan waxaan doonayaa inaan u sheego reer saaxil war wax la idinku yiri gobtiin cigal waa ka idinku yiri gobti Soomaaliland baatiin maanta in la idin gumeeyo inaad raali ka noqotaan sax maaha waxaa idin gumeynaya maaha caaqil maaha suldaan maaha oday maaha waa nin afar shilin helay iyo mid awood dowladeed helay labadaasaa doonaya inay dadka gumeeyaan oo ay odayaashii masaakiinta ahaa
أنا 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 oo maalin ba gaari magaalo ugu raraya oo ma maalin ba meel qado ugu qabanaya oo iidh ay ka dhigay dadka oo sharafti kariday oo cumaamada kariday waxaan u sheegay dadka reer saaxil ee gobta ah ee wanaagsan ee loo yaqaan gobnimadooda lagu yaqaan inay waxa ka dhidhiyaan oo isbeddel dhab ah daba galaan oo ay bedelaan in maanta loo yeeriyo cid ay dooranayaan constitution-ka Soomaaliland wuxuu inoo sheegay in qofku bana qofka citizen-ka أما أه محل إيراهدا إيه ودني جاء أه ولبا ميت سمين كرو وإحنا دورن كرو نلا بحنا هاي دورشين سوسو تاي كرو لبا داسا أي اللي نشري ما أنت وني دت كي ما أنت تي في ذا كلها ما دوني ما قاعد ودينا شيء ولا وده أوكي هاي ما أنت تي في ذا كلها رياكو هالك أسومري وحنا كهر تجيا أحد قرمات كي إنه دجنة أها كونستيوشن كا إيه أرني يجي قف ولا خير سمالم بحرب ويهين لا دارتو إلا دارتو يين وحضرته بحرب ويه waxay doonayaan in dadka u higaadiyaan meesha ay doonayaan in wax laga doorto waxa kaliya anigu dadka ka dalbaday waxa weeyaan dimuqraadiyadeena maanta ku faano aynu leenahay in wuxuu ahaa Soomaaliland dimuqraadiyad ku talaabsatay Soomaaliland haddii dimuqraadiyad ku talaabsatay maxaa ku talaabsatay maxaa keenay in la yiraahdo qofka ayaan loo foodin qofkaas afar qof inta la ururiyo la yiraahdo halkaas la maraya xagee ka timid taasi constitution ka Soomaaliland wuxuu noo sheegayaa in ay dadku xor yihiin xornimadoodana wax ku dooran karaan aniga maanta layma oran karo deegaan doorashadeedii saaxil ayaa afar nin doonayaan inay u higaadiyaan meesha codkoodu marayo maaha sax waana waxa kaliya ay ugu soo dhaqaajiyay in aan baarlamaanka galo waxa weyn waxyaabaha noocaan ka soo kala bedelo dadku wuxuu u baahan yahay qalbiga ka noqdaan xor war shaqadii baa lagu leeyahay shaqaan ku siiyay halkaa marid waraaqal waxbaan maalinta baahneed baa wax ku qabtay halkaa marin goormeen la isu manasay sheegan jiray nimanka waxa ku hadlay waa niman leh shan saacadood baan tukadaad oo garar waaweyn leh ayaa maanta untay qof u tagaan baahnaa oo ay sadaqad siiyeen oranaya waanigii maantii waxa ku taray maanta kaaliya halkaa mar dadku waa xor reer saaxil waa xor iyagaa dooranaya qofka ay doonayaan waxaan ku soo gubaabinayaa walaalnimo ninkii dilay haduu cabashadayn waayo xaajooyin duugoobay oo daalay ayaa iman doona oo hoos loogu dhaadhici doona haddaa u haysataan sucaad carmiye inay tanaasulayso tanaasuli maayo waa musharaxad baanahay codkana dadkaygaan ka rabaa reer saaxil baan ka rabaa siday u dhan yihiin gaar ahaan reerkaygana waan ka rabaa guud ahaanna saaxil sida u dhan tahay cid kasta yihiinba hadday ii arkaan inaan maanta saaxil horumar u keeni karo waxaan ka filayaa inay codeeyaan xariirka Star Television ka Star Hargeysa.